wasiirka warfaafinta qaabilsanna boosaha iyo war-isgaarsiinta mudane radwaan cabdilaahi baxdon ayaa maanta shir saxafadeed ee kaga fal celiyey bayaankii eedaha ahaa ee uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta soomaaliya waxaa wasiirku yidhi jamhuuriyadda jabuuti waxay aad iyo aada uga xumaatay oo ay la socotay eedihii kala duwanaa ee aan loo meelidayin uu soo jeediyey wasiirka warfaafinta soomaaliya ee u soo jeediyay jamhuuriyadda jabuuti oo ah dal taariikh ahaan ee dadaal hedal iyo taageero badan u muujisay dowladda iyo midnimada soomaaliya run ahaan eedan waxaa diidayba oo aqbali waayey ummada soomaaliyeed ee ka warqabta kaalinta jabuuti ay ku leedahay wadajirka iyo dib u heshiisiinta dowlada iyo walaalaha soomaaliya jamhuuriyadda jabuuti waxay ku dhiiratay tan iyo xili hore buu yidhi in ay soomaaliya ka hirgeliso nabad xasilooni iyo dib u heshiisiin qaran waxaana ka mid ahaa buu yidhi shirkii miha dhalka ahaa ee labadii kun lagu qabtay magaalada carte ee jabuuti heshiiskaasi oo u asmaxay buu yidhi soomaaliya in ay mar kale kusoo noqoto hay-adda qaramada midoobay oo muddo badan ay ka maqnayd eedahan ayaaa -ay -e kuwo laga leeyahay ujeedo siyaasadeed oo keliya sababtoo ah waxay kusoo aadaysaa xili looga fadhiyo siyaasiyiinta inay si deg deg ah ugu -ug heshiiyaan nidaam doorasho oo horseeda doorashooyin ee -eh sax ah sidoo kalena adkeeya nabada xasiloonida iyo horow socodka dhaqaalaha dalka soomaaliya iyada oo ahayd buu yidhi in dowladda iyo xisbiyada siyaasadeed ee soomaaliya ay dhaqaajiyaan wada xaajoodo qaran oo dalka lagu badbaadiyo ayaa waxaa wasiirka warfaafintu ku tilmaamay mowqifkii golaha nabada iyo xasiloonida midooda africa mid waxyeelo u keenaya nabadgelyada soomaaliya waxaa waxaa golahu qabaa buu yili aragtida ah in ismariwaaga siyaasadeed ee soomaaliya uu yahay mid khatarteeda leh e, e, e kaasi oo isaga aan la garanayn waddada iyo mustaqbalka uu ku wado dalka waxaana sidoo kale wuu yili lo og yahay oo loo baahan yahay in dalka loogu dhiirto oo si weyn looga shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxyaabaha u keenaya horumar sida doorasho iyo sidoo kale in iyada si weyn arintaasi looga shaqeeyo wuxuu yidhi waxaa golaha shacabka labay tobankii afril labadii kunyaatankii waxa uu qaaday buu yidhi waddo keliya oo iyada aan loo dhanayn jamhuuriyadda jabuuti waxay mar kale ugu yeedeysaa qeybaha kala duwan ee isku haya soomaaliya inay xaaladda dejiyaan oo wada xaajood iyo wada hadal kusoo dabaalaan arinta waa in madaxda soomaaliya ee danta qaran ay ka horumarayaan dantooda jamhuuriyadda jabuuti waxay weligeedba aad iyo aada uga shaqayn jirtay oo dhexdhexaad ay ka ahayd arrimaha soomaaliya weligeedna way kasii noqoni doontaa waxaa ka go-an buu yidhi in soomaaliya ay taageerto hanaanka siyaasada iyo ismariwaaga hadda ay ku jirto iyadao oo jibuuti kala kaashanaysa midooda afrika iyo beesha caalamka shir jaraadid oo u qabtay maanta wasiirka warfaafinta qaabisana boosaha iyo warisgaarsiintu isaguo kaga hadlay qodobadaasi aadka uballaadhan jibuuti atetntinua dtr nintermedar hont enm